بسم الله الرحمن الرحيم aad baan u mahadsantihiin guddiga loo saaray arinta qalbi dhagax runtii shaqo aad muhiim ah ay qabteen shaqo runtii nuxurkeedu uu sharaf u yahay baarlamaanka Soomaaliyeed ay qabteen waana wax lagu amaani karo guddiga shaqada ay soo qabteen natiijadiisa ana aad bay muhiim u ahayd guddigu warbixintu waa dheereed dabcan laakiin waxa ugu muhiimsanaa saddexda arrin ee soo socota ayay soo saareen kow cabdikariin sheekh muuse qalbi dhagax in wax sharciya oo lagu wareejiyo aysan jirin oo wareejintiisu ay ahayd sharci darro khalad dee dabcan cidda khaladkaas gashay mas-uuliyaddeedana waa su-aal kaloo taagan kow labo ururka oo NLF inuusan ahayn dadka Soomaaliyeed iyo dowladdiisuna aysan u aqoonsanayn urur argagixiso sida golaha wasiiradu uu hore u sheegay saddex wax alaale wixii heshiisyaa oo dowladdu ay cuskatay inay ahaayeen wax kama jiraan oo aan u dhigmin una qalmin in lagu gudbiyo muwaadin Soomaaliyeed guddigu shaqadiisii waa gutay shaqo aad baan u qabtay dabcan waxaan ka war haysaan maadaama guddigu uu intaas sheegay waxa soo hartay waxay ahayd tala bixin guddiga dabcan cidda mas-uuliyadda iskale oo ah madaxda dowladda in uu jiraahdo madaxda dowladda ayaa mas-uuliyadda qaadaysa waa ka yara gambaday sababo la xiriira siyaasadaha dalka ka jira oo aan fahmi karno ama culayso ugu yimaadeen madaxda ha ahaadaan ama taageerayaalba oo dadku ay kala taageersan yihiin dadka ha ahaadaan laakiin waxaa muhiima ararta markii la jeediyey oo ahayd qalbi dhagax in la dhiibanay qalad ahayd oo nalfanaysa argagixisan ahayn wax sharci oo la adeegsaday inaysan jirin natiijada soo baxda waxaa laga rabaa baarlamaanka Soomaaliyeed ee guud yaa hadda mas-uuliyaddeeda iska leh oo ah yaa wixii dhacay ka mas-uula dabcan ma aysan sheegin qaybtaas waxay yidhaahdeen oo si caata ah guddigu u sheegay in hay-adda nabad sugidda ay tahay laakiin waxaan ognahay baarlamaanka Soomaaliyeed waddankan wuxuu u doortay madaxweyne loo dhaariyey annagu mas-uuliyad inuu qof Soomaaliyeed siyaadada iyo dastuurka inuu ilaaliyo qofka mas-uuliyaddiisa ay tahay waa madaxweynaha dalka ma aha hay-ad nabad sugid ma aha mid booliis ma aha xafiisyo hoose warka meesha ugu muhiimsan marka oo hadda la rabo in baarlamaanku uu ka qaado waxay tahay qalbi dhagax in la dhiibo qalad bay ahayd maxaa xiga marka waxa aan maanta ka hadlay marka waxay ahayd maxaa xiga waxaa la yidhi in hadda kadib laga fiirsado waa fiican tahay dabcan hadda kadib in laga fiirsado laakiin nin baa muwaadin Soomaaliyeed baa dhib ku dhacay waa la dhiibay gardarra lagu dhiibay waa in la saxo waa mahadsantahay waan kusoo laaban doonaa xildhibaan Daahir Aamin Jeeso warbixintii guddiga maanta maxaa kaaga baxay bismillah alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah awalan waan idiin mahadcelinayaa casuumaadda aad igu casuumteen muxuu stuudiyihiina wasiir Odawaayna waa u mahadcelinayaa isagana sida fiican oo ugu hadlay arrintaas waxaan rabaa inaan mahadcelin ballaaran u soo jeediyo guddigii warbixinta soo saaray guddigu sida wasiirka sheegay wasiir Odawaay sheegay shaqo fiican uu soo qabtay runtii ummadda Soomaaliyeed hay-adaheeda muxuu ahay hadda shaqeeya ee baarlamaankaas ugu horeeyo hay-ada ay ku faani karto oo qaldaadkooda saxan karo oo muxuu ahay soo bandhigi kara ka madax bannaan muxuu ahay afkaaraha muxuu ahay kala duwan inay leeyihiin ayaa maanta meeshaas ka caddaatay waana ku ammaanayaa baarlamaanka Soomaaliyeed sida ay arrintaas u wajaheen intaa kadib guddiga warbixinadiisii waan dhegaysanay warbixinadu qaraar bay isu bedelayeen qaraarkaasna waxaa weeye waxaa la tixraacayaa muxuu ahay tala bixintii guddiga ee ahaa in shuruucda muhiimka ah ee aan hadda noo samaysnayn in la sameeyo oo waxyaabaha qaldaadka ah lagu daberi doono waxaad la socotiin sharci sidiisaba kaamil ma noqdo sharci waa lagu kor shaqeeyaa maalin kasta qaldaadka dhaca ayaa looga faa'iidaystaa oo la dhahaa si aan qaladkan bir u soo noqon noocan oo u baahnaa intaa laga leexiyo marka in sharciyadaas dalka u yaal ee guddigooda wada qabyada
in muxuu ahaay lagu kor shaqeeyo qalad haddii dhacana lagu saxo arrintaas guddigu way soo jeediyeen in muxuu ahaay baarlamaanka soomaaliya uu iska muxuu ahaay tixgeliyo waa dabcan laga maarmaanay noqon doontaa waxaa kaloo muhiimadeeda leh hay-adda nabad sugidda absolutely waxay ahayd in haddii ay soo qabteen cabdikariin maxkamad la geeyo anigu waa ku waafaqsanaya ka xildhibaan jeso ahaan in maxkamad la geeyo arrintaas la dhiraandhiriyo waxa lagu soo qabto lagu eedeeyo dabcan cabdikariin waa nin soomaali ah laakiin danta iyo shaqada uu hayay ee sbc ku ahaa ma ahan wax qaranka soomaaliyeed dan waa intaadan ka bixin xildhibaan daahir ma waxaad aaminsan tahay in sirdoonkii soomaaliya hogaankii hore sirdoonka soomaaliya uu ku ekaa arrintan oysan madaxda kale ee dowladda waxba kala socon dabcan madaxda kale waxaa weeye arrimaha amniga markii amni laga hadlayo inta ugu badan ma aha wax keliya ee ku eg madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ku eg maaha waxay gelaysaa saraakiilay noqonaya unugyay sii noqonaysaa marka unugyadaas qalad way la imaan karaan qaladka ay la imaadaan laakiin waxaa la rabaa markii la ogaado in la saxo marka hadda sixitaankii ayaa lagu jiraa dabcan xildhibaan odowaa waxaad aaminsan tahay in hogaankii hore ee sirdoonka keliya uusan ku koobnayn arrintan oo madaxda sare ee dowladda soomaaliya ay wax ka ogyihiin oo dowladdu wada og tahay xildhibaan daahir amiin jeso saaxiibkay aad iyo aad u mahadsan yahay dabcan horta waxba iskuma khilaafsan aniga amiin jeso ilan riboorku waa wada codayna aniga jeso saddexda qodob oon sheegnaana asaas u ahaa waxaan isku haysanaa waxay tahay sharaxadda dabcan waxaan rabaa inaan ummadda soomaaliyeed u sheego hadaatan waa idin sheegay horta number one annaga hay-adda nabad sugidda looma dooranin ilaalinta dastuurka dalka arrimo amniyay haysaa kow waa qodob qodobka labaad oo runtii dee waxaa la rabaa guddi saas u dadaalo oo qurux badan shaqadiisa in lasii qurxiyo wey waxaa intaan u sheegayna markii qalbi dhagax lasoo qabtay kadib tallaabooyinka dhacay qof bani aadama lagama dhaadhicin karo madaxda sare warkama haynin kow horta waxaa dhacay in la yiri dowladdu horta markii koowaad qalbi dhagax waa lasoo afduubay wax dukumentiya oo lagu soo xiray ma jirin ilaan wixii ka baxsan in maxkamado amar qorto qofkii lasoo qabsadaa waa afduub horta markii koowaad waa lasoo afduubay markii lasoo afduubay oo xamar la keenay dowladda waa loo tegey xildhibaanaa u tegey waxaa la yidhi ninkaas yaan la dhiibin waa la ogaa ninkuna oo nala faha dowladdu waxay tiri ma dhiibayno asagaan soo badbaadinay dowladdii waa dhiibtay ninka markay dhiibtay waa lagu laabtay waxay yidhahdeen wada hadal buu etoobiya kula jira dowladda etoobiya hadashay waxay dhaheen nin argagixisaha weyn oo nalafa naloo soo dhiibay dowladda soomaaliya noo soo dhiiba waa mahadsanta dowladdii soomaaliyeed markaasaa maradu ka dhacday markay maradu ka dhacday waxaa la abaabulay shir golo wasiir cigi waaye ka baryaan maqli jira marka shirki golaha wasiirada waxaa la qabtay 10 beri kadib markii qalbi dhagax la dhiibay waxaa la yidhi kow qalbi dhagax wuxuu ahaa nin argagixisa oo onlf iyo shabaaba onlfna urur argagixisay ahayd kow labo shuruuc yaan u cogsanay oo sharcigii hebel oo lagu soo saxiixay jigjigii sharcigii hebel oo xagga lagu soo saxiixay saddex markii intaas ay dhacday marka qofka igu qancin kara hay-adda nabad sugiddaa ogeed oo qalbi dhagax soo qabatay oo dhiibtay ayadoo golaha wasiirada la fariisiyey yaa fariisiyey golaha wasiirada marka hay-adda nabad sugiddaa fariisisay maya ma fariisan ra-iisul wasaaraha fariisiyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha madaxda ugu sarreysa dalkan mas-uuliyad ayay ka saarantay waxaan rabaa marka inaan halkan ka sheego dad aad u badanoo waxaan arkay u jadbaysanoo leh qarankaa la duminayaa qalbi dhagax hal qof buu ahaa dadkaa ka muhiimsan waxaan rabaa inaan idiin sheego raalli iga ahaw arrinta ku saabsan siyaadada dalka ma qaybsanto hal muwaadin iyo 1 milyan oo muwaadin waa isku xuquuq hal tallaabo dhula iyo 50 tallaabo ama 50 kilomitr oo dhula ama soomaaliya waa isku ayadana waa isku mid waxaa la rabaa madaxda dalka sida amiin jeeso uu sheegay haddii khalad ka dhacay ayadoo le khaladaa naga dhacay waa ka cudur daaranaynaa dadka soomaaliyeed mar dambe ma samaynayna maarag madaxweynuhuna ma dhihin ra-iisul wasaaruhuna ma dhihin waxaan rabaa inaa raalli ahaatid riboorka maantuu soo baxay ilaa hadda dowladdu statement kama soo saarin xukuumaddu ma dhihin waa aqbalnay warkii golahu baarlamaanku soo saaray khaladaa dhacay waa saxaynaa ma dhihin madaxweynuhu kama hadal waxaan aad iyo aad ula yaabanahay dabcan saaxiibka xildhibaan jesona anaa ka haysta taasi madaxweynuhu iyo madaxda sare iyo ra-iisul wasaaruhu ma ogeyn war qarya ma aha maantaan sheegay hadday ogaayeen waa khalad weyn haddaysan ogeyn
waa khalad aad uga daran waaya xildhibaan adaa ku wato xildhibaan odawaa ma wuxuu ku koobnaa go-aanka dhiibista cabdikariin qalbi dhagax hogaankii hore ee sirdoonka waxaan kala jeednaa taliisan bololshe mise intaad og tahay wuu ku mideysanaa guud ahaan hogaanka oo hadda taliyo ku-xigeenku uu ku sima ka yahay waaba kuu sheegay waxaan u malaynaya inaan kuu sheego waxaan ku yidhi dee golihii wasiiradaaba inta la shiriyay wuxuu yidhi qalbi dhagax hala dhiibo oo nlfna waa argagixiso